kulanka farmaajo iyo muuse anagu kulli qayb kama aanan ahayn. Waxaase waajib ku yahay saaran madaxweynaha inuu shacbigiisa si daahfuran uga warramo arrintaas. Waxaa mowqifka axsaabta qaranka yahay arrintaa ku saabsan wada hadalka Soomaaliya Somaliland in arrintaasi tala qaran laga yeesho, axsaabtu qayb ka yihiin, dhammaan deegaanada Jamhuuriyadda Soomaalilandna ay qayb ka yihiin. Muddadii aan Itoobiya joogay, anigii madaxweyne Muuse waan kulannay, guddoomiye Faysalna wuu ka warhayay. Arrinta hore haddaan ku noqdo kulanka aan la kulmay madaxweynaha, waxay igu wehelinayay xubin ka tirsan hoggaanka xisbiga Maxamed Biixi Yuunis, isagana waxaa wehelinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Dalabka kulankiisa waxaa lahaa madaxweynaha dalbaday inaanu kulanno. Waxaanu ka wada kulannay, waanu ka wada hadalnay arrimaha guud ee Somaliland iyo arrimaha geeskaba. Waxaanu si khaas ah oo gaar uga sii wada hadalnay arrinta doorashada iyo kala dirista xubnaha hadhsan ee guddiga doorashooyinka qaranka. Saa ka warqabtaan guddiga doorashooyinka hadda jira kama mid ahaa xubnihii guud axsaabta mucaaradka soo doorteen. Kulanka aanu yeelanay arrinta kala dirista xubnaha commissionka ee hadhsan, isfaham kama aanan gaadhin aniga iyo madaxweynuhu, hase yeeshee albaabka rajada in arrintaasi xal loo helo si doorashadii dhaqso u qabsanto uu furan yahay. Waxaa kaloo aan idiin caddaynayaa in mowqifkii labada xisbi ee ay ku midaysnaayeen ee ahaa in commissionkana la kala diro xubnaha ka hadhsan, kii horena la soo celiyo doorashadiina la qabto waqtiga 2020-ga, waxba iskama bedelin, waa sidiisii. Waxaan ku qodobka hore kaga baxayaa dalku doorasho la'aan kusii socon kari maayo, Soomaalidna doorasho la'aan kusii jiri kari mayso, aniguna ma sii joogi karo doorasho la'aan, Muusena ma joogayo doorasho la'aan. Guusha doorashada in la qabto madaxweynaha yeelan doona, guuldarrada doorashada in la qaban waayena isaga yeelan doona.